dawladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh iskama laha dawladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baa iska leh ee madax Xasan Sheekh wuxuu madax ka yahay xukuumad maamul markaa jirto madaxweyne u yahay dawladda Soomaaliyeed waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed weeyey waa waxa keenaya dadku inay dalkana aan xukuumadda markaas lagala mid dhigo madaxweynaha qabiilkiisa والله ما ليه مركب هذا حيوان هذا قبيل كيس إلى الدولة ليه أنا ما دار كليه إسكت داخل لبنان وآه أفك دورتي قبرنا أما نينك دورتي هذا حيوان أو ما ملك هذا الجلة صدق هو إسكت داي أف موادنا عالية أيان لو دي ذكرين أدوس ندم بكرين إنه حرنوا دلكيسا عمره ما ملك هذا قبرنا لو دي ذكرين ما مدح حيوانها هي ما ملك dowladda federaalka ah ayaan u diidi karin waa waa ayaan daro ambassador ahmed ciisa awad haysada dowladda federaalka ee koonfur galbeed ayaa si kordhisay baryahan waxaana jirta in safar ku wajahna ama dulmad ku wajahna bay dhabo ilaa iyo laba maalmood oo kale oo kala gaar gaar ah lagu xanibay garoonka sida dulmad rayd aha oo garoonka lagu xanibay walow saacado badan ka dib dib loo fasaxay oo aysan dawladdu xitaa ka bixinin wax udur daara bal ay wasaaradda ama hay'adda dulista rayidka aysan soo qaadanba wax macluumaad oo ku saabsan dulimaadkaas dhinaca kale waxaa jirtay toddobaadkii la soo dhaafay dhammaadkiisa xildhibaano ilaa lix kor u dhaafayay in loo diiday inay ka duulaan garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho iyagoo ku wajahnaa magaalada baydhabo oo xildhibaan sarada iyo xildhibaano kale ayaa ka mid ahaa dokumentigiina laga dafay ama laga xoogay sida ay u sheegeen shabeelle mar ay wareysatay madaxweyne Xasan Sheekh arimaha xanibaadda isaga ayaa horey u sheegay inuu la kulmay kana digayo wixii uu indhihiisa ku soo arkay isagoo ah madaxweyne qaran maanta dowladdiisu inay ku dhaqaaqdo maxay kula muuqataa yaa horta luqadda aan saxna dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh iskama laha dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliyeed baa iska leh madax Xasan Sheekh wuxuu madax ka yahay xukuumad maamul markaa jirto madaxweyne u yahay dowladda Soomaaliyeed waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed weeyey marka iyana aan dhihin dowladda Xasan Sheekh ayni nidaahno maamulka uu madaxda ka yahay Xasan Sheekh ama waxa la yidhaahdaa xukuumadda federaalka Soomaaliyeed baa yidhaahdaa Soomaali Federal Government waxaa jirta waxa yidhaahda Soomaali Federal Republic oo ah state marka taas horta waa inaan cadeyna taas marka faham xumada marka ah in dadko dhan ay u qabaan dowladda Xasan Sheekh leeyahay waa midda madaxda ku dhalisa inay u maleeyaan dadka inay u diidi karaan xaqooda inay safraan inay meesha rabaan aadaan inay mucaaradaan معارض مارتي أمني سلمي معارض معارض عن هين مد علاده يخلق الكينتا مركا فمحمد كبت هاي مارتي ماذا وأنا وش يبربر ككيني وأنا دخل سياسة هذا واحد بدن كهذا اللي وآه مدحوينها أما هذا كان فدرال كتشوجة أما هذا كان دبلة كتشوجة أيا دت كيسكله سجى رب هذا يسكله isaga dadka iska leh isaga qofku rabo nolosha oo ogolaan kara qofku inuu nolosha kasbado isaga u diidi kara isaga qofkii qaraabiyihiin qofkii saaxiibiyihiin wax siin kara isaga dadka reborada ka joojin kara marka aqal xumeed weeye sidaa daraaddeedna ma aha wax ay tahay in la yeelo ama dowladda federaalka xukuumadda federaalka ha samayso ama xukuumad maamulada gobolada ha sameeyeen waa in la ogaadaa in aanina awood u lahayn qof muwaadina xuquuqdiisa asaasiga ah basic rights waa qofku inuu meesha rabo aadi karo dalkiisa waa waxa keenaya dadku inay dalkana aan xukuumadda markaas lagala mid dhigo madaxweynaha qabiilkiisa walow ma leeyo marka madaxweynaha qabiilkiisa inay dowladda leeyihiin ama dalka leeyihiin halka yihiin la rabay inay ahaadaan maamul maxaa dalka dadka u adeega xorriyadooda kordhiya aeroboro fiican u sameeya u dhib yareeya safarka iyo dalka in laysaga gudbo dhib yareeya mucaaradku inay
maareeytay maxaa dad is abaabulaan oo ay si nabad ah ay u sameeyaan xukuumadda la hadasho la tashato marka waxa aan maqlayna inay jiraan anigu tafaasiil badan kama haye oo ah wax amar kaliya aan ku koobnayn maalin dhaweyd waxaan ka hadlayay maareeyta hadda qaska qalalaase ka jira Puntland iyo Boosaaso oo la yiri maamulka Puntland ayaa u diiday dad inay airborka Boosaaso ka dhoofaan ama u diiday dad inay kambaniya samaystaan ama nolo kale xamar sidoo kale laga sheegaya hadda taa tilmaamaysid baa ka mid ah iska daaxil dhibaan oo ah qofka doortay gabadha ama ninka doortay madaxweynaha oo maamulka hadda jira saldhigga waa iska daayay qof muwaadin oo caadi ah ayaan loo diidi karin hadduusan dembi gelin inuu xornimo dalkiisa u maro maamulada gobolladan u diidi karin madaxweynaha iyo maamulka dowladda federaalka ah ayaan u diidi karin waa ayaan daro waana wax aan ku haboonayn dalka waana ka digayna wayahay waa maxay taladaada ugu dambeysa ku socota Villa Somalia ha waxaan dhihi lahaa mahadsan tahay fursadaas waxaan madaxweynaha iyo maamulka hadda jira kula talin lahayn in weli uu jiro ay jirto fursad in dalka laga ilaaliyo qalalaase iyo khilaaf keeni kana dadku inuu kala tago in dowladnimadu ay dhaawacanto in cadowga dibadda uu naga faa'iidaysto dadka soomaaliyeed cadow isu maaha waxaan maqlaa dadku hadaaqo yidhaahda cadowga gudaha iyo cadowga dibadda kelmadda cadowga gudaha ah la iska daayo dadka soomaaliyeed cadow maaha dalkay leeyihiin dowladda iyagaa leh cadow waxa weeye qofkii dibadda laakiin qolooyinka ay dowladdu dagaal kula jirta baa jirtaan filaya mudane wasiir hore waxaan filayaa cadowga gudaha markay leedahay dowladda federaalka in dhinaca kale dagaalka kula jirta inay yihiin ragga dhalinyarada ah may soomaalidu may dadka shabaab badan argixisa ayaa madax gaar ay leeyihiin soomaalidu markay leeyihiin cadowga dalka waxay ka wadaan qof muwaadina oo xukuumadda aan u heesay ma garanaysa waa dhaqan siyaasadeed oo xun oo aynu yeelanay weeye oo aynu ka keenay waqtiyadii dadka loo qaybin jiray dibisocod iyo horsocod iyo kacaan iyo kacaandiid iyo waxaas iyo marka kacaandiid iyo xukuumad diid iyo ma aha cadownimo ma aha qofka muwaadinka ah wuxuu rabuu diidi karaa si nabadgelyaa ku diidi karaa magacyana looma bixin karo cadowna maaha cadowgu waxa weeye kaas damcaya dalkeena sidaa daraaddeed waxaan anoo daba socda su-aashaad weydiisay madaxweynaha iyo xukuumadda oo dhan sida muuqata madaxweynaha ayaa hadda taladii oo dhan iskale marka isaga aan la talinaynaa dad kale oo dhan tala kumala dalka madaxweynaha waxaan si niyad ah oo daacadnimo ugala talin lahayn in uu maaragtay magaciisa iyo taariikhdiisa iyo tan ka weyn oo ah mustaqbalka ummadda soomaaliyeed dadka soomaaliyeed dowladnimada soomaaliyeed inuu u damqado oo dadka soomaaliyeed wax isu keenaya maaha inay wax kala dilaya inuusan samayn xaqna umadaha dadkana uusan ka qaadin xoriyadooda ama ha noqoto mida inay isdifaaci karaan oo hub haysan karaan haddaan madaxweynuhu usamayn karin ama ah noloshooda ama ah inay xoriyad meesha rabaan ku maraan sida rabaan nagu hadlaan marka saasaan kula talin lahay madaxweynaha.